قدوميكي مريدي بارلمانكا حلبان شغادن محمد نور مدوبي او هاتان اي مشرح انتيغن حلك قدومي نماذا بارلمانكا يامي بوسنقا دي حلبان كينكوري اي كوجيه دو كونفر غالبيت او غادي شهاده دا قدقة دورشوينكا قرانكا اي فيد iyadoo geekiye dareerahayta maalintii labaad ee gudiga doorashooyinka fiid UBIYAN shahaadada xilibanama ee baarlamaanka tumi koowaad musharax gudoomiyaha baarlamaanka tumi koowaad sheekh aadan maxamed nur sheekh aadan madobe iyo warteelada la hadlay hakuriyad qaadada uu shahaadada soo na xilibanada koonfur galbeed ee aan qaadana shahaadada aan ka baaqay intii oo qaadan shahaadada xilibanama ee baarlamaanka tumi koowaad si doorashada aan si dhameystiranta boodi state kaniga aan ka soo jeedo koonfur galbeed ee in waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad aniga oo maanta safar ka imid aan ahay qofkii bilaabay xildhibaanadii horey u joogay in wiil shahaado qaadanin arintaas waxaan leeyahay walaalayga xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan waxaa sababtaasna waxaa la ii sheegay markaan wareystay in ma aragtay yacni barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxaan tirsanaynaa leeyahay waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo state-ka ka soo jeedo yacni la fargeliyay doorashadoodii guddiga yiraahdeen xildhibaanadaad arintooda sax ma aha in la yiri iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey hab raaca oo soomaalida samaysatayaa jira sharciyaa jira nidaamaa jira arintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummadda u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxaya laakiin xildhibaanadii dood ku jirin oo doodo maaragtay xildhibaanimadooda la isku raacsan yahay in kiil isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aada u qaldan waxay noqonaysaa in xildhibaanka xornimadiisa iyo karaamadiisa wax gaarayaan xaqiiqdii taas waxaan kula talinayaa walaalahayga in maaragtay arrintaas qof kasta la dulmiyey waan kasoo horjeednaa in cadaalad la helaan u baahannahay wixii la dhabsaday nidaam loogu kala baxayaa jira laakiin waxaa kale hadda dulmi lagu bilaabayaa dadkii doorashadooda xalaawaaya layiri oo la isku raacay in ayagana doorashada laga hor istaago shahaadada waxay noqonaysaa cadaalad dowlad kale cadaalad darka lay noqonaysaa iyadana markaa Yunus Madalan Warteel Karlaad beledka Muqdisho.